xubno isugu jira wasiiro xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade ku sagootay Allahu naxariistay meedka marxuum garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo saaka diyaarad waday meedkiisa marxuumka ka keentay dalka Turkiga halkaas oo marxuumka oo muddo ku xanuunsanaa kadib markii diyaaradiisa deemeedka marxuumka ee soo dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cade ee xildhibaanadii wasiirada ka qayb galay sagootinta janaasada marxuumka waxa ay ugu bariyeen naxariista janno igona qaraabada iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka Samir Iimaan Alla ka sii uga bariyay waa kuwana qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay sagootinta marxuum garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo madasha ka hadlay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sultaanku waa naga wada baxay Soomaaliya dhan buu ka baxay Ilaahay waxaan uga bariyaynaa jannatin firdawsa inuu geeyo kitabkiisa quraanka u saaray dhan marti la jecel yahay Allah ka dhigo dhammaan umada Soomaaliyeed oo taxayna gaar ahaan ummada reer Puntland ilaaha Allah uu naxariistaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkaan u joognaa meydka garaad Cabdullaahi Ciid oo maanta la keenay magaalada Muqdisho isagoo u sii meydka loo sii gudbinayo magaalada Garoowe oo lagu aasi doono waxaan halkaan uga tacsiinayaa ehelkii iyo asxaabtii garaadka ismada reer Puntland iyo ismada Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun maanta airborka waxaan naloogu keenay allah u naxariistay garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo laga keenay Turkiga meydkiisi waxaan ilaahay uga baryanaa innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun inuu ilaahay janno firdowsa geeyo haddana waxaan u wadnaa baran baa loo wadaa inshaa allaahu qabriga halkaasaa laga qoday oo reerkii ay go-aan ku qaateen in halkaa la geeyo saas darteed haddaan raacaynaa meydkii Cabdullaahi Ciid keliya ma ahayn nin qoys nin qaran buu ahaa Puntland dhismaheedii waa afhayeenkii ismada Puntland buu ahaa 130-kii markii la xareynayana odayaashii buu ahaa Puntland ka socday oo suldaanka la socday waa nin ka soo jeeda reer Cali Shire marka laga yimaado reer Cali Ciid iyo reer Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan marka sida kale tan waa nin muxuu ahaa maanta Soomaali ay tabi doonto insha Allah sababtuna waxay tahay nin aqoon oo sirkaal ciidamada ahaan jiray buu ahaa xilligii Soomaaliya xorriyada qaadanaysana nin waxba ahaa wax kala garanaya shaqana hayay intii ka dambeysana nin qaranka uun maahana wax ka yar aan qaadan karin buu ahaa nin ku dhiiran codkiisa oo kelmadiisa oran kara ayuu ahaa laawana ilaahay raajicun maanta waxaan halkan ka sii sagootinay meydka allah naxariista garaad Cabdullaahi Cali Ciid oday Soomaaliyeed garaad Soomaaliyeed in aad iyo aada loo ixtiraamo aada ugu weyn deegaanada Puntland iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan maanta waa maalin naxrin leh insha allah marxuumka meedkiisa ayaa waxaa loo qaaday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag halkaas oo aas qaran loogu sameyn doono Cabdicasaal Guuleed Shabeelle TV ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank